xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ee taageersan guddoomiyaha golaha shacabka maxamed sheekh cusmaan jawaari oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin go-aan dhowaan uu madaxweynaha soomaaliya ku hakiyey kulankii baarlamaanka soomaaliya ee dhowaan qabsoomi lahaa. Dhinaca kale waxa ay ka digeen in buuq iyo fashil uu ku yimaado kulanka golaha shacabka ee lagu madalsan yahay in 4 bishan uu ka dhaco golaha shacabka oo ku aadan maalinta beri. Waxaan rabnaa inaan ku bilowno horta waxaan soo dhaweynaynaa soo dhexgalkii iyo hakintii uu madaxweynuhu hakiyey howlihii baarlamaanka inta laga gaarayo xal siyaasadeed oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan jaanibyada uu ka kooban yahay golaha shacabku. Taa waa soo dhaweynaynaa. Waxaa kalaan rabnaa inaan ku baaqno aanu u sheegno ummadda Soomaaliyeed in xildhibaanada taageersan badbaadada baarlamaanku ay u taagan yihiin ilaalinta dastuurka. Waxaan rabnaa in dastuurka la ilaaliyo, lagu dhaqmo xeer-hoosaadka u yaalla golaha shacabka si loo xaliyo wixii khilaafaada ina dhex yaalla ama wixii arrimo dastuuri ee la gudanayo ay ku jiraan mooshinadu. Waxaa kalaan rabnaa inaanu digniin u dirno cid kasta oo ku kacaysa tallaabo keeni karta fowdo baarlamaanka dhexdiisa ka dhacda, sida in inta koox yar oo tiro yar intay baarlamaanka gasho dad aan baarlamaanka ka tirsanayn ay ka soo qayb galaan gacantaag la yiraahdo waxba lagu bedelayo fowdada. Waanu ka digaynaa in mar labaad mar holaa halis siyaasadeed iyo mid amni ay ka iman gaadhay. Xildhibaano 100 ka badan waxaana ku casuunaa xildhibaano 104 ku dhawaada cudurdaare iyo ayay u baaqdeen inta baqnaydna. Waxaan isku afgaranay qodobadaas 4-ta, waxaanse rabnaa inaan adkeyno inaan ummadda Soomaaliyeed waqti badan laga lumin. Maalinkii sabtida ahaa ee lasoo dhaafay oo darraad ahayd, halis ayuu dalku galay. Waxaan leenahay halistii weli wuu taageenta. Waxaa soo baxayana iyo waxaan maqlaynana madaxweynuhu waa un hakiye maahane, ilama aya hadda xal iyo wadadii xalka inuu qaaday midna kama aan maqlayna dhankiisa. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeer qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalin qura ay ka dhiman tahay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay isugu yimaadaan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Cabdiqani Bashiir, Star TV, Muqdisho.